muqdisho maanta way ka duwan tahay maalmihii kale waxana ka dhacayso doorasho ah toos oo qof iyo cod ah qof kastaana codkiisa wuxuu ku ridayaa sanduuq loogu talagalay in lagu doorto gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa ardayda dhigata jaamacadda umada Soomaaliyeed gudoomiyaha jaamacadda ardayda Soomaaliyeed ayaa waxay soo taagay lix musharax oo u tartamaya in ay qabtaan xilka gudoonka ardayda jaamacadda dhigata jaamacadda umada Soomaaliyeed ku xigeenka ayaa sidoo kale waxa u tartamaya laba gabdhood oo doonaya iyaguna in ay noqdaan gudoomiye ku xigeenka ardayda dhigata jaamacadda umada Soomaaliyeed maaha markii koobaad ee ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed dhigata ay doortaan gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen ay si toosa ay codkooda ugu doortaan walow ay sanadkii hore dib u dhacday hase yeeshee sanadkan ayay suura gashay in ay doorashadani ay ka dhacdo halkan oo ah jaamacadda umada Soomaaliyeed ardayduna ay saf dheer u galaan inay codkooda dhiibtaan waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo doonaya in ay goobjoog u noqdaan munaasabadan lagu daahfurayo codayntan maanta sida tooska uga dhacaysa magaalada Muqdisho gaar ahaana jaamacadda umada Soomaaliyeed iyadoo ay dadku safaf dhaadheer ku jiraan ayuu qof kastaaba wuxuu herdan iyo heegan ugu jiraa in uu codkiisa uu siiyo musharaxa uu doonayo in uu ku soo baxo gudoomiyaha ardayda dhigata jaamacadda umada Soomaaliyeed dhamaan xarumaha jaamacadda umada Soomaaliyeed qaybta Muqdisho ka bilowday doorashada lagu dooranayo gudoonka naadiga ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed ku dhawaad in ka badan 6,000 arday ayaa maanta u dareeray doorasho ay ku dooranayaan hoggaanka naadiga ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed naadiga ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed doorashada sanad walba waxaa lagu doortaa gudoonka gudoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ku xigeenka oo ardaydu ay iyagu ay si hal qof iyo cod ah ay ku doortaan waxaan ku soo dhaweynayaa maanta munaasabadan sharafta leh oo ah mid aad iyo aad waddanka loogu baahan yahay sheekada la leeyahay soomaali isma dooro karto soomaali kalama dambeys soomaali lama xukumi karo waxay noqonaysaa maanta kadib been soomaali way isdooro kartaa soomaali way kala dambeyn kartaa soomaali way isxukumi kartaa tartamayaashaan u rajaynaynaa guul si gaara gabdhaha tartamaya waxaan u rajaynayaa guul dhammaan tartamayaasha gudoonka iyo gudoomiye ku-xigeenka intaba waxaan u rajaynaynaa guul waxaan idiin caddaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo inaan qayb ka ahaan doonno aan idinla joogi doonno ilaa aad ka gaartaan insha allah hadduu ilaahay yiraahdo ee guul idinkugu dhammaatay doorashada waxay noo tahay farxad gaara runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta halkan dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan ardayda jaamacadda umada soomaaliyeed maanta sida dimuqraadiyadda leh halkan codkooda ku bixinayo codkooda ku siinayo hogaani ayay rabaan amay raali ka yihiin runtii waxaad tusaale u tihiin dimuqraadiyadda saxdaa in qofka rabitaankiisa uu wax ku maamuli karo codkiisana uu ku dooran karo hogaanku asaga raali ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya axmed macalli fiqi ayaa sidoo kale ardayda jaamacadda umada soomaaliyeed dhigata ku booriyay tusaalaha fiican ee ay la yimaadeen ee ahaa ah in ay toos ugu dareeraan doorashada gudoonka ardayda dhigata jaamacadda umada soomaaliyeed wasiirka ayaa sidoo kale xusay in sanadkani ay bilaabi doonto diiwaangelinta dadka shacabka qof kasta oo soomaaliyeena uu qaadan doono ID kaarka muujinaya in uu yahay muwaadin soomaaliyeed isagoo sidoo kale xusay in 2026 dalka soomaaliya ay ka dhici doonto doorashada tooska ah ee qof iyo cod muwaadiniin baa leeyahay waa loo siman yahay codkaasaa lagu ridayaa galabtay ama caawayna natiijada lagu dhawaaqaya dalku xaggee u socdaa sida wasiirku hadda uu sheegay dhallinyarada dalku wuxuu u socdaa 2026 doorasho qof iyo cod ah dalka waxaan ka hirgelinood ogtihiin in national ID-ga qof kastoo soomaaliga identity-giisa muujinayo huwiyadiisa muujinaya in la hirgeliyo xarunta meel aan fogeyn halkaanay ku taallo oo sanadkan gudihiisa bisha agoosta sebtembar ay bilowmi doonto dadka in la diiwaangeliyo halkaasaa bilowga dimuqraadiyanteedu waa halkaas insha allah cabdirasaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho